Your Excellencies, respected religious leaders, honorable guests and families of graduates, esteemed staff members of Admas University Hargeisa campus, dear graduates, ladies and gentlemen, first of all, on behalf of myself and Admas's entire community, I would like to warmly congratulate you, our graduates, upon your marvelous success. Indeed, congratulations. Ambelio, Ambelio, Ambelio. Dear family members of our graduates, without you, this day cannot be imagined. The result of your sons, daughters, brothers, and sisters is your achievement too. Therefore, congratulations to you as well. Ambelio, Ambelio, Ambelio. Excellencies, distinguished guests, respected families, dear graduates, including today's graduates at Hargeisa, Admas University has graduated more than 61,000 professionals for the past 20 years and has played its role in supplying education and power, basically to Ethiopia and somehow to Somaliland. Currently, Admas is enrolling more than 37,000 students throughout Ethiopia, Somaliland, and Puntland in different programs, including diploma, degree, and master's in regular, this extension, and distance modes. Again, in addition to Hargeisa and Puntland, Admas University has 8 campuses and 61 distance education providing centers throughout Ethiopia. Dear participants, we are finalizing our preparation to launch PhD programs at Addis Ababa. Hence, the good news is that the moment we get legal permission from the concerned bodies, we will immediately start providing them here in Somaliland as well. Dear graduates, you must be proud of your being a graduate of Admas University, because Admas is one of the leading, widely known, very famous private universities in Ethiopia in terms of teaching, learning, research, and community development. You must be proud of your being a graduate of Admas University, because it is Admas that has won certificate of appreciation for 3 consecutive years from Ethiopian Quality Award Agency for its excelled quality endeavors. And it is Admas that was selected as a model from private sector and CBT education. Not only this, you must also be proud of your being a graduate of Admas University, because it is one of the only Ethiopian institutions in Somaliland that has a legal accreditation from Ethiopia's Education Labor and Quality Assurance Agency, commonly known as ERCA. Because of this, without ups and downs, you will get the same service Ethiopian students can get at ERCA and Ministry of Education of Ethiopia. Dear graduates, congratulating you once again on your marvelous graduation, and wishing you all the best in your future endeavors, I advise you to honestly and unreservedly use and apply the knowledge you have gained at Admas to change yourself, your family, and your beloved country. May Allah bless both Ethiopia and Somaliland. I thank you very much for your kind attention. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. مرحبا روحنا لكم السلام يا مدحوين كركينكا تمرد سومالان وسير هذا حسبيادة قرنكا عرضي ذا مهيم كاين هكذا نسوقون نبد ما انت حفلة دو ذا
waalidiinta iyo dhammaan barti sharafta kale waxaa kaloo hambalyo u diray iyagana maamulka jaamacadda maamulka jaamacadda waa weliba ku hambalyeynayo nidaamka ay u socotay shaqadu oo ay ugu dambeysiyeen khudbadihii loogu horreysiin jiray waxay ugu dambeysiyeen muhiimadda waxaa iska lahaa ardayda maanta qalin jabinayay oo ay ahayd in la guddoonsiiyo shahaadadahoodii ay abaalmarinta u heleen taabaan ku hambalyeynayaa waxaana ku dhiirigelinayaa weliba in duxfad kasta u qalin jabisa ay iska dambeysiyaan khudbadaha taa waxaan leeyahay hambalyo waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta waalidiinta ku soo dadaalay 607 arday waynu dareemi karnaa halka ay soo mareen waxaa laga yaabaa 180 inay ku adkayd bafiiga la bixinaya oo waalidku sida uu ku soo helaaba ay adkayd maanta alxamdulilah baa taagan tihiin waa wax ilaahay loogu mahadnaqo inaad ku guulaysataan qorshihiinnii intaasoo sannadood aad u soo dhabar adeegayseen ee waalidkiin dabadeeda kala joogayd ku soo riixayay waynaad waalidkiinna horta u mahadnaqdaan marka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ilaahay baa awoodda iska leh alxamdulilah tiraahdaan waa guulaad gaadheen ardayda haddii aad tihiin waxaa kaloon u mahadnaqa iyagana waa jaamacadda jaamacadda iyagana ha ilaabina waxa weeyaan aqoon bay idin siiyeen aan la ilaawi karin waataad ku tartamaysaan waata mustaqbalkiinna muujin doonta haddii ilaahay ka dhigo waataad doonaysaan maanta inaad guul ku gaadhaan oo aad qaranka soomaalilan ku hogaamisaan iyo adduunyada inteeda kaleba aad kaga qayb gashaan ardayga ama maanta marxaladaha aynu ku noolahay ardaydeena jaamacadaha ka baxa waa idinku ka mid tihiin inta badan waxyaabaha ay ka walaacsan yihiin oo ay ka warwarsan yihiin waxaa ka mid a xagee u shaqo tegaysaan markaad dhammayso jaamacaddii wa adigaasoo waad dhammayso shahaadadii baad sidataaye xaggeed u shaqo tegaysaa inta aanu qofku intaa kuma fakirin marka hore saddex way u kala qaybsanyi oo ah qof ku fikiraya aniga hebel baa meel ii joogo oo kolle markaan dhammeeyo shaqo waayi maayo iyo midla aniga cid waxba iima joogto aan iska dhigta uun iyo mid isaguna leh kolle marbad xaqaaga heli doontaa iska dhammayso waxbarashadaada kaa waxbarashadiisa dhammaysanaya ee ku talagalay inuu marun xaqiisa heli doono kaasaa inta badan guulaysta runtaan idin sheegaya kaasaa inta badan wuxuu ku guulaysanaya waxbarashadiisii buu usoo dhabar adeegay si dhaba ayuu u bartay wixii uu baranayay ee ahayd muddadaasoo dhan waqtiga ku soo siiyey waxaanse aad iyo aad kolley anigu shaqsi ahaan aan uga walaacsanay ardaydu marka ay qalin jabiyaan waddan walba ardaydu waxa weeyaan hogaanka ama mustaqbalka berita baa la yidhaahdaa laakiin ha noqdaane yay ku dayanayaan cidda ay ku dayanayaane ka soo horreysaa waayo dad baa jira caalamka la yidhaahdo waa rol modelis rol modeliskaasi ardaydu way ku daydaan waxay eegaan waxay ku hadlayaan waxay dhegaystaan aqoontooda khibraday ka qaataan waayo aragnimay ka qaataan laakiin maanta innagu waayo aragnimada aad ka qaadan kartaan rol modelkeenna waa qabyaalad qabyaalad cabdikariin halkan inoo fadhiyaa kolley isagaa inoo sheegi doona balqaafka lagaga baxayo qabyaalad baynu aragnay maanta waxa weeye tiifiyadu waxaa loo adeegsaday in laysu loo soo cumaabato nin waliba in yaroo isagu dangaaro uu leeyahay uu qaranka u arki waayo taa waxaan idin leeyahay waxaa idin rol model ah wixii aad soo barateen ayaa maanta idinka rol model idiin noqonaya ha ku dayanina ama ha isoo dhanina khibrad bay leeyihiin dadka maanta ku ololeynaya nin waliba siduu isagu wuxu heli lahaa ama uu qabiilkiisa wuxu heli lahaa isagoo ku sababeynaya dangaaro uu leeyahay oo qabyaalad xagga dambe ka wadato waa laga bixi doonaa mar laga baxaba laakiin idinku ha ilaawina dardaarankaan idin siinayaa arday ahaan wixii aad soo barateen iyo researchkii aad soo samayseen iyo bugaagtii aad soo akhrideen iyo caalamku waxa ay qoreen aad soo eegteen taasaa rol model idiin ah laakiin rol model kale idinka soo horreeya waad ku dayataan kolle anigu shaqsiyan ma arkayo maanta markaa taana waxaan idinka filayaa idinku inaad keeni doontaan oo aad noqon doontaan
barroodmooda berinta hadii la ka dhigo oo dadkan isku jawaabaya ee TV-yada maxkamadaha ka dhigay aqliga iyo waxyaabaha idinku maantaad barateen aqoonta ah inaad ku bedeshaan baa la doonayaa inayda la aamisin baa la doonayaa jaamic waxaad u noqotay inay kaa muuqato inaad qarankaaga wax ugu tarto maaha inaad maanta iska laabta buugga waa inaad la soo baxdo wixii aad soo baratay waa inaadkan sida xun u hadlaya aad idinkuna la hadashaan cilmigiina ugu jawaabtaan qarankan waxa yeelan doona mutacallimiin iyo dad wax fahmaya dadkana way iska dhammaan doonaan mar unbay tegi doonaan laakiin cidda u hadhaysa waxa weeye qofka daacadda ka ah qofka doonaya inuu waddankiisu meel uu gaadho oo hiigsi sameeyo taas waxa weeyaan waxaa nagu yaro dheeraanaya iminka maanta haddii la yidhaahdo 200 qof oo ka mid a jaamacadda Armas ayaa shaqo la siinaya odayaalbaa soo cimaamadan doona waxaa la odhan doonaa annaga heerkayagu kuma jiraan jaamacadda Armas waa waxyaabaha kolley anigu aan soo taabtay ee intii aan shaqaynayay nala kulmi jiray la odhan jiray jaamacad dadka aadanaysaan heerkaygu kumaba jiro sida aawadeed dee miidiyahaanu tegi doonaayo waxaanu sheegi doonaa shaqadiinuba inay faashil tahay waxyaabahadii jeer dadku ay miidiyaha la soo istaagaan waxyaabahaasa ka mid a isagoo qofku ku gabanaya laakiin waxaan ku faraxsanahay aqoon-yahanada idinkoo kale ah ayaa bedeli doona mustaqbal haddii ilaahay ka dhigo dhammaan inkastoo soo gaabi ayaa halkan ii taagan baan umalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku dhiirigelinayaa ardayda inaydan khasaarinin waxbarashadaad soo qaadateen jaamacaddaad ka soo baxdeen weliba jaamacadda Armas waxaan ogahay arday badan oo siifiyadooda soo gudbiya waxay u badan yihiin ardayda jaamacadda Armas ka soo baxa taas waxaan isleeyahay malaha waxbarashada Armas ayaa aad iyo aad u wanaagsan ama dhiirigelin badan ayay helaan axsaabta qaranka iyaga aad baan ugu mahadnaqayaa wada shaqayn fiican baa naga dhexayso iyagu mar walba mahadnaq way leeyihiin waa mudan yihin laakiin maanta muhiimadda waxa weeyaanu 600 arday halkaa ka baxay halkay tegayaan guddoomiyihiiba halkan inoo fadhiya hay-adda shaqaalaha isagana bal qorshaha kolowa inoo sheegi doona bal ardayda waxay ugu talagaleen anu kolle waan ku dhiirigelinayaa ardayda maanta 600 in qorshe loo sameeyo oo dhiirigelin loo sameeyo oo mustaqbalkooda halkuu tegaya la jaheeyo oo aanay noqonin kuwa iska taxriiba ama kuwa niyajab guryaha la fadhiya inaanay noqonin ayaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo halka inoo fadhiya ay muhiim tahay wixii kale ee dee loo baahda qarnaa loo baahdana kolley waa loo wada joogaa iyadana oo cid kasta awood ku leh inay gacan ka siiso soo gaabi baa la ii leeyahay ma soo gaabi doonaa dhammaan waad u salaamayaa jaamacaddu hambal yaan leeyahay hambal iyo ardayda hambal iyo insha allah waxaan idinku dacaynayaa inaad hiigtigiina gaadhaan halkii aad doonayseen bismillahi raxmaani raxiim madaxweyne ku-xigeenka mas-uuliyiinta labada gole madaxda xisbiga mucaaradka wadani madaxdii hore marti sharafta waalidiinta iyo ardayda asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu farxad weyn bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo maalintan weyn ee idinku aad iska leedihiin maalin tacliimeed maalin farxadeed run ahaantii graduation daygu wuxuu shabahaa wedding day maalinta arooska dinantaaba inaan ku aroos gelayaan markaad eegto sida loogu diyaar garoobayo pressureka welwelka yacni farxadda dadka kula qaybsanaya family and friends waalid asxaab friends waxay shabahdaa wedding day marka laga eego xagga mas-uuliyadda iyo isbeddelka ku dhacayo qofkana way shabahdaayo qofku markuu singalka yahay iyo marka uu guursado noloshiisu way isbedeshaa lifestylekiisu waa isbedelayaa siduu awal u dhaqmi jiray siduu u socon jiray siduu u hadli jiray inanta iyana wax badan baa iska bedelaya sidaasi la mid a tacliinta marka ardaygu uu jaamacadda ka qaranjabiyo dhaqankiisi waa inay bedeshaa waayo tacliintu qiimahay leedahay ka mid tahay qofka inay hufto dhaqankiisa fekerkiisa aaraadiisa
قيمة رنتي تعلنت إلا ذا هي وحين قفل قولك الله سبحانه وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون ليس ميه مبسنه كوا أقون ترى يكوا أن أقون ترى هين تعلنت وإنفستمنت ومالكش ويان أنا قلنا مالكش كذي قفك العق بزنس كشدة العق تأت كسمة يسوى إنفستمنت بزنس كشدة أما كناعسي فائدة يا خسارة لا بد ما هو إلا ذا هاي لكن تعلنت خسارة مره وفائدة بقول كيف بقول تعلنت وحاي باس قرود هاي بإلا هذا المستقبل ماذا مركا تشوكتو نرشا تكون نوشا هاي حتى تربتين هاتك قدبتو ومستقبل وراكسان قدبتو وتعليم ويان وليبا خاصة ما أنت قرنك كوبيا لباتنان قرنك كوبيا لباتنان تقاليها دونك شقدي وحوال بوحي سبب الدلين knowledge based ووحي قون كوبيس غريسا ويان and وحي كلوي إلى هذان the beautiful thing about education is that no one can take it away from you يعني وحي تعلنتو أي قار لتهاي روح ذا إليه ذا وحي كمي ذا إلان عدنك ها قادن كرين وحوال البوض هاي سطوة لغا قادي كراهان تداده waxaa ugu qaalisan nooshaada xurriyadaada ah xabsi baad gali kartaa rightly or wrongly laakiin tacliinta cidna kama qaadi karto en inta hadda lagu gudbo qiimaha tacliintu ay leedahay runahaantii aad marid ku hambalyeynaya waalid kiidu ku soo tabcay iyo macallimiinteedu ku soo tacabtay maamulka jaamacadda oo idin diyaariyay facility-ga iyo meesha aad wax ku barateen dhammaantiin waa idin hambalyeynaya maalin way weeyaan وحان وقبا حيا أنا وقتي قايل علينا هي لما أنت إلى ليرة تريدين كي أنت إذا لم إذا معلوم بقال إن شبيسة أما سند والبابا وحدثي نمبر كأوكو بدن ودنك وأنا بها يقول لك أوكو وين أدن هاي ستاوى حوية next step وحايد كوحيقة رجوشك إن أوه وحا صبرتين إن أتكوش قي ستان إن أدفتي نقوان فعدان إن أدوالدك نقوان فعدان سورت قال لما هذا ما أنت الناس شقها الشان لكن وحنا ذلها حقوس سننا حقوس سننا وحويان ما هقف كل مرة شقت كلية أما الدولة أما private sector إذن كلفتي إنه واحد برتين واحد برتين وحقو أبورة شقكو أبورة حيا بحرن تي ساد كه مرقة ذلها ودك إن ما أنت وهذا كتهين في الدعل كان qori gayar dubana barnaankaynu ka keenna waa import wal soo dejiya qodaxbaynu weynay garool iyo qurac iyo qoryo la fiqfiqo waxaan idin leeyahay hareerihiina eega fakera critical thinking la kaalaya maskaxdiina tuujiya wax badan baa soo kordhin kartaa naftiinana aad shaqo uga abuuri kartaan wadanka iyo ummadana aad ku anfici kartaan waxaan kaga baxayaa tara karo idin jeedinay dhalinyaro waxaa lagu soo culceliyaa oo siyaasiinta waaweyn idin ilaahdaan markastaba waxaa tiir mustaqbalkii berrito ana waxaan idin leeyahay waxaa tiir mustaqbalkii today maanta waayo de berri gaari ba maysaan waxaa jir jiray weed old ah oo dukaamada lagu qori jiray de in maanta maya berri ha qofka wax la sii jinayaa berri loo riixaa ama loo diraa أنا وحنا مثلاً أنا أتير مستقبل كي مانتا تاين أدامنتان أود بعد لديهن تعلمت إن شاء الله تعالى وحرشينا يا إنا يدين كهفته وأيدين كبوكسيسو social ills كأم حنونا ذا برشيد رهيا وقبل يارد تلاقي هذا ين تلاقي هذا يا كم تهاي إن أتكرتان إن آت يدينكو أودي نسياسة يا واحد دور سقعدين فرصو بحدان هاي دين تي إن أتكرتانكو كان كسو ادونك كدعه ما هنقد ميد دينيد بدل كسو دعاه ميد دينيد ميد بولشو ميد دقاله وحا سورته غلي دليل اهي تاريخ ذات ولاد هيستوري الى دين تي النبي عليه الصلاه والسلام ذكر راعم كديتو الى كعمدي كدنبي مركا دليلوي هوغي نلاهي الاسلام با انن كيدي ويل كيدي وي سلوك تبقى سو وحي تي هويو هوغاغا الله كتسو هوغي نلاهي سن لا يحي ايدنكا ايا لا سو بخي كره حكومه دا دونيسان idinka ayaa wadu gacantina ku jirtaa midooda majority-ga waa idinka
kabaha xiyaabaha bulshada ee kala qayb qaybiyay isu taga la soo baxa kacaan kacaan baa laydinka baahay la timaadaan kacaan revolution kacaan laakiin nabadgelyo oo silmiya weeyaan kacaan hubaysan maaha taasaa dhibaato dardaarmaya hana quusanina horow sii socda qofkii sii korhin iyo tacriintiisa iyo kii shaqa abuuraya iyo kii gursanayaba aad baadna u maadsantiin hambaliyo hambaliyo بسم الله الرحمن الرحيم إلهي با مهد له وحن سلامة يا مدحوين كويينكا جمهورية سومالي لاند مرتي شرف تكالي مانتا أنو مرتيهم بانو نهي مناسبة نوحا يسكيلي والدين تا هي أرضي دا هي جامعة دا والدين تا ورد برا ذيقي aruurtooda ku dhiiriyey ee intaa la daba taagnaana ilaahay khayrkeeda ha waafajiyo midheedana ilaahay ha gaadhsiiyo ardaydana waxaan leeyahay maanta waa xafladiinnii idinkaa iska leh waxaan idinku nimi inaanu idinla rayrayno idinla farxno idin halbiyeenno idin gelbinno arrimo siyaasadeed idinkaga shaashay in maynu xafladiinan waxa weeye waa korteen da'ah ahaan iyo caqli ahaan iyo jir ahaanba intii jaamacadda ku jirteen fikirkiinnii iyo noloshiinnii iyo aaraadiinniiba wax badan bay ka bedelaysaa tacliintaa qaadateen tacliintaasi waa inay horseeddaa in idinku noqotaan kuwa afkaar curiya kuwa talooyin keena kuwa xukuumadda iyo golayaasha iyo xisaabtaba talooyin iyo mashaariic u keena oo haga waana hagi kartaan oo aqoontaydii waa leedihiin ninka siyaasigii wax walba mooga wax walba mooga siyaasaddana nimba meel buu ka soo galaa waxaan xusuustaa riwaayad iyago oo siyaasiyiinta duraya ay madaxtooyada ka dhigeen nimankeennii fanaaniinta ahaa nin oday matilaayey ayay islaantiisa qabsatay waxay tidhi war haddaan ad tuuluu deganaa maalin walba neef fuusiyoriyaa ku qaylaa waxay ku tiri haddaad reerka sidaa ka deen weydo waan kaaga tegi doonaa isagaa yidhi adigu iga tegi miise inaan kaa tegi doona mase tiri xaggee tegi magaaladan gelayaa buu yidhi waxay ku tidhi dawaxba maad baran xoola kaama horreeyaan barsama ma taqaanid magaalada sideed ugu noolaanaysaa suu siyaasadaba geli maayo buu yidhi soo siyaasadaba geli maayo markaa siyaasadda in badan oo sidaa kusoo gashay baa ku jirtaa ha moodin aynu ka aqoon badan nahay ha moodin aynu ka waaya aragsan nahay jaaris baaysaan maanta toosiya siyaasiyiinta iyo xisaabta iyo xukuumaddaba waa in aqoontiinaasi idinkana wax idinka bedeshaa inta idinku xeeran ee qoyskiinna ana ay wax ka bedeshaa oo aqoon u kordhisaan oo waaya siisaan afkaar war caalamku sidaas uu dhaqmaa waxaa kaloo aan aada ugu hambalyeynayaa jaamacaddan armis oo noqotay jaamacad labada ummadood ee walaalaha ah iyo labada dalee dariska ahba isku xidhay oo isu soo dhoweysay oo briij wanaagsan samaysay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa ilaahay idankiina waanu idinkala qayb geli doonaa annaguna waxaa wixii ka dambeeya aad ba u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Your Excellency Abdirahman Selsi, the Vice President of Republic of Somaliland, Excellencies, invited guests, parents of graduate students as well as graduate students, ladies and gentlemen, in my capacity as the representative of the Consulate General of Ethiopia to Somaliland, it is an honor and great pleasure to have been invited to share this important occasion with you. To enjoy seeing the pride on the face of those collecting their degrees, the sense of accomplishment mixed with no small measure of relief too. I'm sure I know that feeling. I wish you every happiness, you will earn an achievement, and I hope that you will each rightly celebrate in style. Next to this, I would like to say congratulations to graduate students, families, and teachers. Dear graduates,
This is a special day for you, where you are collecting the fruit of your long-term effort. Yet, this is a new chapter of your life that you will start to take responsibility to share your knowledge and skills to your society. Therefore, today marks an important day in your lives, yet it's the beginning of a journey. Congratulations, Hambalio, Hambalio. Excellencies, ladies and gentlemen, I believe we shared the common understanding that education is the means for economic and social prosperity of any society. In light of this, it has always been and will always be in the best interest of Ethiopia to have a meaningful and growing cooperation with Somaliland in the educational sector. In this regard, the Ethiopian government has been providing a free educational scholarship to hundreds of Somaliland nationals every year in different Ethiopian higher education institutions. Those students who get the scholarship opportunity have acquired the necessary knowledge and skills which have helped the improvement of their country. At the same time, they are serving as a strong bridge to enhance the existing cordial relationship of the two countries. Excellencies, ladies and gentlemen, furthermore, we encourage to see the growing numbers of higher education institutions operating in Somaliland, and one of them is Admas University, which has contributed a lot in producing skillful professionals in different fields of studies. Moreover, we believe that this Ethiopian higher education institutions operating in Somaliland, which includes Admas University, are expected to deliver Ethiopian educational curriculum with higher quality standard. Thus, strictly implementing the curriculum is a crucial step for the success of the institution, as well as to build a positive image of Ethiopian educational system. To this end, the Consulate General is always ready to provide the needed support for those institutions in any matter to achieve these objectives. In addition, it's clear that the effort and success of Ethiopian higher education institution operating in Somaliland is for the human development of this country. As a result, the Consulate General is expecting the Somaliland government to provide the necessary support to those Ethiopian institutions, including Admas University. Excellencies and ladies and gentlemen, while finally expressing my government's appreciation for the government and people of Somaliland who are providing support for the strengthening of relationship between us in trade, security, political, and social sectors, I would like to reassure my government's readiness to provide more scholarship and training opportunities on areas prioritized by the Somaliland side. In this regard, our office will remain at your disposal to jointly work on a plan with Somaliland Ministry of Education for seamless facilitation. May I congratulate the graduate students once again. Wish you a successful career hereafter. Thank you very much. Hambalio, Hambalio, Hambalio. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي بامهدس كله مدحونا كحيك جمهورية سومالي لان نوسير رضا اللبان رضا مدح ذا أصحابته صحافة جامعة أدمس والدينته إيو ملاهل كأيود متعان إلى هذا أرضي ذا قلن شبيسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي بامر لبعض مهدس كله سوكن كان هلكن aan kullu maqam laha maqal maanta arkayna sugnimi wa hambaliyo inaanu hambaliyeyno u baxayno soo baxay ee jaamacadda dalka ka qalan jabiyay ee jaamacadda Admas ka qalan jabiyay ee runtii dhamaantood maanta aynu u taaganahay graduation koodi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambaliyo waxaan la ilaawi karin oo aan hambaliyada iyo bogaadinta mar labaad iyo mar saddexaad ba siinaya
waalidiintii ku soo tacabtay ardaydan muddada intaa leegu soo dhabar adeegaysay habeen iyo maalin iyo subaxba u hiilanayd. Idinkana waxaan leeyahay ilaahay ajarkii aa geliseen iyo wanaaggii aa ubadkiina geliseen ha idinka cawilo, ha idin siiyo dhammaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa keliya on doonaya inaan laba kelmadood oo keliya ku daro, maadaama aan idhi meeshu waa waxbarasho, kullu maqaam lahaa maqaal aan idhi, waxaan hambalyo maanta waxaan doonaya inaan laba kelmadood kusoo koobo aniga madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland kusoo dhaweynaya, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada saa maqlayseen. Shirkii golaha wasiirada u dambeeyey waxaanu ballan qaadnay in wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaha dalkaba la sii dayn doono. Maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda waxbarashada, hay-adda shaqaalaha guddoomiyaheedu joogo, waxaanu maanta sii daynoo nu go'aansanay inaanu hawsheedii bilowno 920 macallin oo wasaaradda waxbarashadu shaqaale joogta ah looga dhigayo oo aan markii hore ahayn shaqaale laakiin maanta laga bilaabo noqonaya shaqaale dowladeed oo bayroolka dowladda gelaya. waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa cid kasta oo wasaaradda waxbarashada, hay-adda shaqaalaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo hiil badan u geystay wasaaradda waxbarashada oo runtii u baahan in loo hiiliyo. waayo haddaan wasaaradda waxbarashadu shaqaynin oo aan hay-ad kasta iyo dowladda meel kasta aanay u hiilin, ardaydana may soo baxdeen, macallimiinta wax ka dhigaysa iyo kuwa hoose, kuwa dhexe iyo jaamacadu midna inoo shaqayn maayaan. waxaan mar labaad iyo mar labaad bogaadinayaa dadaalka faraha badan oo aan hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu u galeen sidii ay faham uga gaadhi lahaayeen macallimiintaas oo runtii muddo ahaa macallimiin aan dalkana u shaqeeya aan xuquuqdii ay ku lahaayeen ee shaqaalnimana aan haysan. alxamdulilah maanta inoo suuro gashay taana waxaan ku hambalyeynayaa macallimiinta inta hadhe iyo inta kalena waanu ku daba jirnaa. taana hambalyadeedana waxaa iskale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha wada jira. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. mudanyaal iyo barweyn dhammaan marti sharafta ardayda halka qalinjabinaysa, macallimiinta jaamacadda iyo waalidiinta, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. salaan kadib sidaa la wada sheegay maanta waa madal farxadeed, waa madal dabaaldeg oo loogu dabaaldegayo ama ay nagu dabaaldegayaan dhammaanteen 607 arday oo ka qalinjabisay jaamacadda Armas oo runtii wax weyn oo qiimo weyn u leh qaranka usoo kordhisay. marka hore waxaan leenahay mahadda ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa waalidka ku soo tabcay dhalinyartaasi runtii iyo macallimiinta hedelka badan gelisay ee muddaa usoo dhabaalaytay si wax ugu dhigi lahaayeen. waxaa kaloo hambaliya ducaa siinaynaa 607 arday ee kulliyadaha kala duwan ka qalinjabisay. iyagana waxaan leenahay hambalyo aan leenahay. waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwii qarankani wax badan ka bedeli lahaa. waxaan idiin rajaynaynaa inaad intii sii wadan karta tacliinna cilmiguma dhammaado inaad sii wadato, intii maaragtay shaqo abuuran kartaa ama shaqo heli kartaana ay hawsha u diyaar garoobaan, nolosha cusub galaan. duco waalidnimo iyo tu madaxeed inta waa isugu ka darna waxaan leenahay soo dhowaada mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaa. hadal badan oo dhamaayo shaqo badan baa isugu jirta runtii. muhiimaddu waxa weeyaan inaanu gacmaha isku qabsanno qaranka dhismihiisa oo nin walba dhankiisa oo hamaartay ka qabto. idinku waxaad ka mid tihiin inta maanta saa la sheegay isbeddelka loo baahan yahay dalkani inuu gaadho uu kaga baxo ah qabyaaladda iyo wixii la mid ah kuwii samayn lahaa yaa tihiin. annaguna waxa naga nasaaran oon hadhi hadana soo jeednaa inaan sidii shaqo loo heli lahaa loo abuuri lahaa inaan ku dadaalno. waxaan idin bashaaraynayaa in insha allah sabirkii badnaa la sabray
إن الشقوق بسكاي مريان ومانتا بيشان كوبي تبكي هذا خبيث ترى قاعد يحلي تونا تكديس وما لا ده هو يريد إن كوردي تذا بي بي ولا كوردي شو إن وتوي وتجا إبراهيم تونا تويش ترى نوفمبر واحد جينا بيش ديسمبر صدح مشروع وكل الدين إن المرض صعد دوران ونبي وحي الله وقع الفو وكقاعد دوران والله نحن إذا كوك هذا إنه وحي ما يقال له السمين تجيب توسين إنه إلا اللي إحنا كيس ومالي وحباك قال له السمين وحن نقطة قبيالة دي أني جعيل وطيمك اللي إحنا كيلا تقليني لما أنت قابي يدي بتهدهين إني تمر كابي قربو ديني تيم ما أنت سألو قبي إحنا ورقوان وطيالك مدحونو كيلي ما أنت جوغي قولس وحن نقوانا إنه لقو ترتمو أقوانتا وواحد قرب لي لهذا وضي إيه إن طبوق عكس وقفت ماشي وكبحه تاسوا قان قرب قاتي وما تعلل هاي وحين السود داشدي وكجورنا وحنا جعل هاي إن نقطع جيره وضي جاي سلطانك يا حلبانك يا وزيرك سياسة إنه قاضني أو عدالة عدالة إلهي من نقول إنه قط ريالية إن عدالة وضع قاضنه ونلمع عقونك يك أن أتيس هذا السوق قاعدنا الهين سلطان كيو حلبان كالهين إن قرأت نص النظام إن قوت حجران قوة قوة هول قلنا يا جعل هاي دمان دين هذه أدوات بس دين ويسود ولا همبليو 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 هذان جي جي قيتو هذان ما دنتي وشدالك هذان هذان كيس قارو نم عاد الله لا يقيف شو هدان جاي جاي قيتو هدان معدن تيو شدالك هدان هدان كيس قارو نم عاد الله لا يقيف شو هدان جاي هدان أبطوغ هيشو هدان قلتي تعلوستا هدان كبت باتشهويو هدان تريد خريسا لهبتو هرو مركيدا هدان أبطوغ هيشو هدان قلتي تعلوستا هدان كبت باتشهويو هدان تريد خريسا لهبتو هرو مركيدا لهبتو هرو مركيدا هانكي قرنكا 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 ه